مسؤولينتي حزبك النبض يهور مركة بي دي بي ايا ماانتا ديق لعقيد جارسيي واردين تدالي عرور اسكو ديقن او هوري لوك يعني ديقان وكاترسن قبل كشب الله ديحاسي وحلوغو قبطو حالو دعاف ماد عرور تاسي عرور تايا يساقر ديقن قيبه الدم بي اجركا ايضو دنكا كلان مسؤولينتا ديق داسي جارسيي اي بلان قادين ان ايكا قيب قادن دونان سيدي عاف ماد دي بدا لوغو قادي لها عرور تاسي حقيها قود حزبك النبض يهور مركة بي دي بي حمس عبد بر او كهلي قبط ايا كور بحيي deeqda lacagta ay soo gaarsiyeen waalidiinta dhalay carruurtaasi ilaahi subhanahu wa ta'ala asaga geeridii noo shabahay laakiin dadaal bay u baahan tahay marka inaan ugu qeyla dhaaminno shacabka Soomaaliyeed meel kasto joogan dawladda inaan la hadalno oo aan dhahno mas'uuliyad gaar ah ayaa idinka saaran ilmaha Soomaaliyeed oo aan loo haynin meeshan gudaha aan lagu xalin karin hawshiisa in dibadda la geeyo ayaan maaragtay codsanayna anaga inaan intaas aan ilaahno wax yar oo runtii ay dhalinyarada xisbiga ay iska soo ururiyeen inaan maxaan ku dhahay aan anagana aan ka geysano oo aan maxaan ku dhahay aan runtii wax weyn ahayn laakiin ah inaan la wadaagno dareen inaan maaragtay la xanuunsanayno hooyaha iyo hooyada iyo aabaha iyo ahalka Ibrahim Hassan Tuxu oo adeer u ah carruurtaasi ayaa gudoomay deeqdaasi lacagta isagoona ka mahad celiyay deeqdaasi waayo waa wax iska rabaaniya dadka dhalana qadarta Ilaahay uu kalsoon yahay marka wax Ilaahay keena waaye alxamdulillah ayagu waa iska saqiro dadkan qaangaarka ah oo Ilaahay la xisaabtama inay ku cibro qaataan rabo marka aad iyo aad u mahadsantii waan idinka mahadcelinaynaa gabadhan dhashay carruurta isku dhagan ayaa 11ka bishan Maarso laga keenay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu baxnaaninayo ayadoo ku umashay deegaanka Cadcad ee ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe Muuse Ismaan Abtow Televisionka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho